السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان برشدة صومادي والسلامية من رباط وإذكو صور نقلني إلهي سبحانه وتعالى أنا إناد حيالها مارة مان تميديها إلهي قنسي ما أصغناطي ونقوم ملكة لكل جوغنا أنو كل فائدسين وحسو الشيغينو رنتي ما أنتي أنا قبحان آدي آدينا الآن إن أنا إذا لقي بسا ربا أنا واد أكتين واحد موتين معها لكن بلا رجم بإغطاها waxay dadkeena Soomaalida ahaa markan qurbiga soo galo aradan waxaan ku noolaan jirnay wadan qoraxa oo cunno organic aan cunayno oo caafimaad badan oo hawo nadiif ah haysta oo qof walba inta saakal meel walba shaqo qabsanayo lugaynayo marka jiim umaanan baahneen waxay ahaan jirtay meel caafimaadkeenu ama hawshaadi nolol maalmeedkaaga ciirsanaya haddana jiimki ku jirta oo dhididaysi oo sokorti iyo qashinki jirkaaga waxa ku jira ka baxay markaanu kasoo kacnay aradaas oo nimid meel qurba ah oo qabow oo maxaan ku raadaa cuntada la cunay wax wada process wax lagu daray tahay oo meelka aad ku neefsanaysaa hawada kiimika ay tahay jiimki lacag la'aanta aha oo qoraxda runta neeyse meesha waa ka baxa dadka marka qurba aan ugu nimido gaalada meeshaan deganay way ogeyeen in dibkaas haystayo waxay sameysteen meelo u beddela qoraxda dabiiciga ahayd iyo wixii jirkood u baahnaa jiiman bay sameysteen ama meel lagu ordiyo ha noqoto ama mid la fuuliyo ha noqoto biyo kulul dhex galay ha noqoto meel kulul la fariisan ha noqoto wax qofkii inuu dhaqdhaqaaqana sameynahay inuu dhididana sameynahayo anaga laakiin waa ka qadna welibana waayahan dambe alxamdulillah dhalinyaradeenni iyo gabdhihii wiilba way soo kaceen oo jiimanku waa la aadaa laakiin waxa meesha ka baxay waa dadka waayeelka ahaa dadka waayeelka ahaa walaalayaalow iyo ehelow iyo dadka xataa u shaqeeyo dadka waayeelada ah oo sariiraha ku uray oo halka qorax aan waayay oo dhaqdhaqaaq waayay oo sariirta u saarayhin maalinkada waxa maqleysaa hebel diyaalis baa lagu bilaabay hebel curyaan buu noqday hebel wheelchair buu ku dambeeyey sababta qofku bini-aadamka adigu bal waxaad tibaysaa qof walba adigu laba maalmood ha kicin sariirta korkeeda saarno quraaxa lagugu keena qadaha lagugu keena subaxda ma dhaqaaqaysa adoo dhalin yaraa ma dhaqaaqaysa laakiin markaad qofkan jiimka la geeyo oo biyaha kulul xataa qofkii hilib leh maxaan ku rada biyaha biyo markaad ku dhex jirtid adiga dhan culayskaagu dhimayo waa laakiin wax alla wixii lug ama lug ha noqoto ama gacan noqoto oo qofku samayn lahaa oo dhaqdhaqaaqa waad samayn kartaa walaalayaal marka waxaan ku codsanayaa dadka waayeelada ah qofkii waayeelhayo ama hooyaha ku noqdo ama aabaha ku noqdo ama midaa u shaqeyso ciidha ku noqdee waayeelada hal saac maalinka hadaanba ka beda la siin karin hal saac maalinka jiimka ha la geeyo oo biyaha kulaylka la soo dhexgeliyo oo meesha kulaylka la soo fariisiyo oo ha dhididen oo waxay soo arki doonaan waaye dad ayaga ka waaweyn oo qaar ula wato oo qaar aan dhaqaaqi karin oo biyahaas ku dhex jira oo maxay u socdaan inay sariirta ku aruuraan bay nacayaan jirka kan hadduusan dhaqdhaqaaqi adigu baabuur meel dhig baabuur haddaa isagoo cusub meel dhigtay sidii barafka ugu dhacay u daxalaysanayo maalinka dambe uu googaaya hadda waxaas kiimikadan ku dhex jirnaa oo aanan maxaan ku raadaa meel uga maarinay ee qof walba ilaahay inta ka cabsataan dadka waayeelada lacagaa lagu qaataa waa laga shaqeystaa wixii aad ka shaqeysanaysa hadday kaa baabaan ruuxaaga faa'iido kuguma jirto maanta weliba waxaa arkaysaa cuduro aan ugu dhici jirin baa ku wada dhacay waayo waxaanad cunaysid oo wada kiimikada ku jirto haddaadan dhidid ahaan u saarin ama qashin saar uusan jirkaagii sameyn waxay noqonaysaa say u aruurayaan maalinkada wax kale isu bedelaya bal u fiirsada waddankan ilaa warkii burbur ku dhacay ilaa naanigii baa la soo galay waayihii hore dadku waxay ku sarfaad gareeyeen ama ku noolaayeen weli waxaa nagu jiray dabayaaqadii waddankeena aan kalanayn hadda markii 20 sano sheekadii la dhaafay cuduradii ku dhici karaan wada dhacay waayo waxay cuni jireenna waa cunay hawada joogayna waan joognaa qanshisaarna ma sidoo kale ma sameyno waxaa arkaysaa dadka gaalada qof loo hebel kansar baa ku dhacay waa ka sarfaad gareeyeen waxaa yeelaya qofkii number 1 qof meel fadhiya ma ahan oo exercise-kaas waxa isku dhex jira mid kale cudurka markii la arko way isbaaraano ba hore laga qaban karaa wax walbaba markay bilowyin waa la qaban karaa anagu mid dhibaatadan haysa dhaqtar ma tagno inta badan in waxba nagu dhageyn ma ahan check up ma sameeyno qofkii marka cudurka waxa la ogaanay asoo jirkiisa dhan ku faafay waxa la ogaanayaa dadkaana wax alla wixii arko meel ka soo buuran inta badan waaba kansar baa hadii hore ka dhawaad cudurka aad loogu naxibiyaa waxaa loo baahanyahay marka qofku markuu qashin saar sameeyo jirkiisa oo uu dhidido oo uu dhaqdhaqaaqo wax badan buu badbaadinaya dhiiggiisii baa soconaya
wuxuu sameynayaa jirkii inuu kala baxo, wuxuu sameynayaa murqaha inuu sax xirmin, wuxuu sameynayaa lafaha inuu isku dhagdhagin, wax badan buu sameynayaa. Qofku markuu jiim aad mar la feeriyo kala waa. Marada adiga aad qabtay haday inta meel ku tubta ay aan duuban tahay ida dhane. Markii aad feeriso way kala baxaysaa. Jiimka markii aad adiga dhan wax arkaysaa oo kala baxay, adoo wax arkaysaa fax ah, adoo wax arkaysaa niyadda ku furantay, adoo faraxsan baa soo baxaysaa. Walaalayaal marka dadka jiimka waa yeelada jiimka hal geeyo oo biyaha kul hal geeyo. Oo waxaa laga yaabaa dad hore u soo bartay jiim aad jiray ma aha, laakiin haddaad u sharaxdo oo dhow bidii tagaan ayagaan badaayeen meeshatan. Haddii aan saas la sameyn sidaan sariirta u saarnay baa qof walba sariirta ku dhammaanaya. Qof walba subaxda sariirta kama soo kacayo, waana dhibaato inteeda leeg. Waayahan dambena waad ogtiin waayeeladeena suu sariirta u saaray baa cudur hebel lagaaad maqlaysaa, baa dayaalis lagu bilaabo keliya. Sababta kelida markiisan dhiiggi uusan shaqaynin oo qofku ma oomayo. Markaad laakiin jiimka aad doo shaqayso biyaha cabaysaa, biyaha kelyahaaga waxay helayaan qashin saar, kaadi way ka baxaysaa, wixii ku jiray oo maxaan ku yiraahdaa kimikal way ka soo baxayaan. Qofku markuu biyo badan cabo wax badan buu kaadinaya musqusha aadaya. Mar alle markaad kaasa qashin baa raacaya, faad baa raacaya, nadiif jirkaa ka dhigaya. Sida marka aan qubaysanayno oo jirkeenna kore biyuhu u nadiifiyaan ayaa markaad biyaha cabtana jirkaaga gudaha waxaa nadiifinaya biyaad cabaysa. Dad badan baan biyo cabin arkaysaa, shaah marka ooman cabahaya looma baahna. Marka waxaa samaynaysiin ilaa inta ka cabstaan dadka ilmaha waalidiinta ha la qaado, jiibamka ha la geeyo, biyaha kulli ha la geeyo, ha la soo dhaqdhaqaajiyo. Qorax run ma haystaan, qoraxdan beenta oo dayaxa bay dhex joogaane, almiina meel kul ay ku dhididaan ha soo heleen. Taas oo caafimaadkooda waxu taraysa, taasoo maxaan ku iraahdaaye qofka waxyaalo badan oo haya ka saareysa. Xataa qofka socialization buu helaya, waa yeelo asaga looga biyo kul ku dhex jiro arkaya oo biyaha dhexda exercise ku sameynaya, wuu ku dayanayaa. Niyad baa galaysa dhalinyaroy, waalidiinta sariiraha ku dayacan ha laga qaado, halala shaqeeyo, meelaha kulna ha la geeyo. ilaah subxaana watacaalana waxaan ka baryayna wadankeen nabad allaha nooga dhigo. Asagaa qorax runayo cunto runo yaaleen, aan waayeeladeena garba kuwada noqonay. Waxaa loo baahan yahay generationka maashan jooga, haddii aad hadeer adigu aad iskeer gareen ama adigu aadan hadeer dhaqdhaqaaqin cinda kuma dhaqaajinayso. Qof walba waxaan ku codsanayaa in uu jiimka aado oo uu naftiisa intuu hadda nool yahay dhaqdhaqaaq sameeyo, xibin kastoo dhaqaajisa caafimaadkaaga ka qayb qaadanaysaa. ilaah subxaana watacaala kheyr baa idinkaga rajaynayaa. Programmadan ha lala socdo, kala soco maxaan kuraasoona production wax badan oo faa'iida idin soo wada. Hadii ilaah idmo idinkuna kuwii ka faa'iidaysto ku dhaqmo allah idinka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.